bangiyada Soomaaliyeed maalinba maalin ka dambeysa waxay sameynayaan horumar dhinac walba magaalada Garoow ee caasimadda Puntland. Bangiga Salaam Bank oo kaashanaya dhaweeye ayaa soo bandhigay barnaamij lagu magacaabo ay muraabaxa, taas oo ay ka faa'iideysanayaan bulshada reer Puntland isla markaasna u fududeynaysa in suuqyada ku yaalla Puntland ay ka iibsadaan wax kasta oo naftooda mahato. Lagama rabo lacag kaasho markaas dirisa, balse hadba mushaarka qaadatid ayay ku xiran tahay habka lacagaha u bixinaysid. Waa kuwa kan mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda dhaweeye sidoo kale Salaam Bank oo sharaxaad dheer ka bixinaya faa'iidada ay muraabaxa iyo sida loo adeegsanayo. Maanta oo ii muraabaxa ilaahay mahadis oo soo daahfurayo, iyo markaan dib u noqdo dhowr sano ka hor bangiga markii la aasaasayey, runtii farqi weyn baa u dhexeeyay meesha aan joognay oo aan ka soo tagnay iyo meesha hadda aan marino. Farqi weyn baa u dhexeeyay. Waxa ogtihiin wixii markaa jiray oo meesha ka shaqeynaya inay xabeelada ahaayeen, sistemka bangigu dadkii localka ahaa oo dee halkan u badnaa dadka la macaamilayo, fahamka ay ka haysteen bangiga wuxuu ahaa faham runtii istiriga ah, oo waxay u haysteen waxa ka iskaga dhexyacsanaa xabaaladii iyo bangi sistemku iskaga dhexyacsanaa. Caqabado badan oo tusaale ahaan u soo qaadanay nin saaxiibkii hadda ka mida ganacsatada ugu waaweyn oo Salaam Bank tiirka kuwaad u ah, wuxuu yidhi markaan bangiga imaado waxaan aqsan yahay waxyaabaha laga rabaa waxay ahaayeen mar walbaba adeegan imraabaxa oo iska kaashanayaan shirkadda dhaweeye iyo Salaama Banki. Runtii waa mid horumar weyn u soo kordhinaya bulshadeenna reer Puntland. Waa adeeg ay ka wada faa'iideysan doonaan shirkadaha ganacsiga, hadday ahaan lahayd kuwa elektroniga gada, kuwa aqalada iibiya, kuwa raashinka, badeecooyinka kala duwan. Waa adeeg sidoo kale ay ka faa'iideysan doonaan shaqaalaha shirkadaha ganacsiga iyo hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa dowladda iyo kuwa kale oo caalamiga ah ee bayroolkooda u mara Salaam Bank. Sidoo kale waa adeeg u faa'iideynaya, waxtar weyn u soo kordhinaya, inuu kor u qaado dakhliga waddanka soo gala, maadaama ay soo biiri doonaan dad badan aan horey wax u iibsan jirin inay iyagoo guryahooda joogaan ay wax gadan karaan. Aslan shirkadda xoogeedu waa shirkad technology weyn. Waxaan filayaa sadla socotaan Soomaaliya oo dhan ama East Africa, shirkadda keli ah ee hal shirkad ee leh 3 cable oo fiber optica kulansatay Gunnis baa ka jirta. Maqaana saa ula socotaan yani ilaa 3 cable oo mid Yurub ka yimaado, mid ka yimaado Africa, mid ka yimaado Middle East ayaa yimaado Boosaaso oo shirkadda Gunnis ay keento. Waxay leedahay satellite backup, waxay leedahay microwave backup, telestrial cable-kii ugu dheeraa Soomaaliya oo dhan min Boosaaso ilaa Turdibi, dhinaca kalena ilaa wuxuu joogaa Og agtiisu maraya. Marka waxaasoo dhan oo infrastructure iyo kharasha mas-uuliyiinta ka socota hay-adaha kala duwan ee dowladda oo halkan ka hadlay ayaa bogaadiyay barnaamijkii muraabaxa. Runtii maanta waxa weeye waxaa la soo bandhigayaa adeeggan hadda in badan laga dhawaajiyey oo ah adeegga ii muraabaxa. Ii muraabaxu haddaan soo koobno waa electronic muraabaxa. Muraabaxadii caadiga ahayd oo qofkii macmiilkii bangiga imaanayay foomunka buuxin jiray, damiinka lagu qasbi jiray, ba maanta waxaa looga dhigay qaab elektroniga inuu ku dalbado. Barnaamijkan waxaan ugu faa'iideynaynaa waxa weeye qof kasta ama shirkad kasta oo bangiga Salaam bayroolkiisa soo mara wuxuu nasiib u yeeshay. Yeah, juhdiga iyo dadaalka ay bixiyeen shirkadda dhaweeye iyo Salaam Bangi inay soo kordhiyaan adeeggan ii muraabaxa, runtii caalamka waa uga shaqeeyaa. Oo tusaale ahaan hadda laba sarfays aan ku arkay banaanka waxaan ku arkay kuwa dhahaya markaad wax iibsanaysid fadlan haddaad rabto waxaad dooran kartaa inaad 4 installments ku bixisid iyadoo aysan lacagna aan faa'iido ku saarnayn. Waxaan rajaynayaa hadda adeegga soo kordhiyeen xoogaa khidmada waa ay saareen, laakiin mustaqbalka markii adeegga la barto inay laftirkeeda ay dadka ku dhiirigeliyaan. Wax badan buu naga caawiyey xilligii aan ku soo biirnay programkan. Customer aad u fara badan baan helay. Waxaan ku boorinaynaa shirkadaha kale ee small scale businesseska inay iyaguna ku soo biiraan oo programkan ay ka faa'iideystaan. Anigu mar labaad ka faa'iideysanayaa dhalinyarada madasha fadhidana waa dareemayaa oo dhalinyara la wada yahay lama wada awoodo waxyaalahan elektroniga.
مكان لغة شرطة بوغادين تو أحارين تو حمضان تهي بوغادين رسمية ودولة دا كلان هي شعب كيرو وحاين بدل مشروع اللي إني مهيم تهي شغابوك ودد كده ليلة دا لوصنو يشوهوين سيدا غالو نوكوهو كان عصد دونا يلعبو هلا وحالمودة هدى هي مكان إني مصور البحرينو ونعي information technology إن أدوكو فايليسيني بوغادين رسمي مدن تهيرين تاسي كان عصد دعالين تاكو فكرتي يعني فافي صور كبير برنامج كان إيه مبارحة وينو فضلين سلام بانك وحان سيدي لغا وضا حضل ماشا لما انتين دي رجلين هنا إن العاويو سي مدح برنام شغالها أو لما انتين سبيرول كايستا أو سيستم كا بانكي سلام العقد وصول مرتو كنتي وهور مروين قفك شغالها وان هاي سنين مركب شو كسي كبه قبتها هاي ميلو حكا قاطر ان برنامج كانوا وفضوا دين ايو يا اوي سررت واحد هاي ودمران سيو كرايا ودن كين مكمدي هاي واحد ابقوا واحد يالو access to finance اما قفكو انو هلو مالية اما دقالة انو سو قلو ودين هانكو سو قلو ee murabaha waxay aad iyo aad u sahlaysaa qofku inuu helo waxyaabo access to finance wama mar heli karo maalgelin degdeg ah u heli karo marka inta aad iyo aad baan soo dhawaynayna aad iyo aad baan u dhiirigelinayna waxa kale oo laga hadlay oo ay tahay muhiim ah waxa weeyaan dadku inay helaan fanka kartaan dib u dhaxta qayb ka noqon karto oo maaratay ganacsadu qayb ka noqon karto saas oo kale een asuutalkaas waxa ka saacidaya dhaqaalaha faraha badan ee maanta hindiya loo wado iyo maartay meelahaas maar dad kaga baxaya ama safarada ku baxaya inaad idinku maartay barkeysaan een arinta labaad oo waxbarashada weeye runtii een taasi oo kale boorsiga dawladda ayay muhiim u ahayd in waxbarashada maartay tayadeeda iyo kor u qaadisteeda la barkeeyo een iyadoo lafteeda maalgashi wax sameyn kartaan idinku la kaashanaya maartay ee wasaaradda waxbarashada dadka ganacsatada ah iyo maalkas ka hadlaya isla ugu sameyn karaa Salaam Bank iyo Dhaweeye ee wax fiican baa samayseen wax fiican oo bulshada intii u nuglay iyo bulshada xoggeeda taabanaya oo service ah markasta oo service-ka buruqteena iyo shiraakeenu qabanayaan bulshada inteeda badan nolosheeda taabanayo wuxuu keeni karaya uu ka fiican yahay mid bulshada in yar taabanaya qofka shaqa haysta mushaahar qaata ee dunida ku nool wuxuu xaq u leeyahay inuu shirkadu dooran tago wax iibsado iyadoo oo la fiirinayo baysta salarigiisa oo markaas iyadoo wada intara saarnay shirkadaas ay ku aaminaan inuu labiyo toban bilood afar ilaa toban bilood uu ku bixiyo wax ka koobi karaan ay baxaan way sage weyn oo aynu gaadhnay bal horta in way dadkan nooma bisla bal horta in qofkii Salaam Bank salary u soo maraa inuu saddex bilood mushaaharkiis wax la qaadan karo waxa ugu sahlan family dayara oo adeega deposit ee bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macaamiil oo isticmaala adeega sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa bangiga Salaam isagoo aan tagin xarumaha bangiga Salaam hadaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga bangiga Salaam ugu horeyn garaa xidig 886 xidig akoonkaaga bangiga xidig lacagta afar gees sidoo kale si aad u baxdo lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga ugu horeyn garaa xidig 887 xidig akoonkaaga bangiga Salaam xidig lacagta xidig binka akoonkaaga waxa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha waxa ay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada sahalka marka ay ka buuxsamaan